الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موضوع أنه حكسب سيها بإذن الله تعالى حسن الخلق في حسن الخلق خلق وناكسن يدينتو سدا أي وأمر يسقفك إنه خلق يسوناجيه أي أن وحكتها من دون هدي الله سبحانه وتعالى خلق وحوي ووحك جرى النفطة إلها وكو أبوري سبحانه وتعالى أفعاش أي أقواش قفك أي اختيارك أي كسوف ليه أما وناك النقطه أما حمان هالنقطه وحوناكسن هالنقطه وحو البه وحصى خلق ليه هذا هي أدى الهيئة الراسخة في النفس قابلة لتأثير التربية الحسنة والسيئة وحن كجرى نفط إلها وكو أبوري تربيو أي أقبريسا هديل الليحية والليحسميسا هديل التوسية والتوسيسميسا خلقا إسلام كو حاولا لنا إن هالكاسي التوسية وإن الليحن خلقا تاسا حسن خلق لورنا وتونا قودنا وكسوف ليو قفو حونا كسمو قادنا حق أيو قادنا وناق أيو جعلانا إن تاسي أي أكو تربيوية وحا أكريا حمانتا waxaa noqonaya ku dabeecadiisu ay aqbalayso waxa wanaagsan oo dhan afcaashiisu oo dhan ay aqbalayso waxa wanaagsan oo dhan waliba haddana bisuhuula waduuni takalluf si fudud oo aanu isku dhibeyn ayay u aqbalaysaa iska yelyel maaha iska keenkeen maaha waa si fudud oo naftiisu ay u hoggaansan tahay oo ay ku raaxaysanayso wanaaga ay samaynayso kaasa xusn xuluul leeyda laakiin qofku haddii uu himaaliyo fidrada ilaahay uu siiyay subxaanahu wa ta'aala ee uu ku abuuray oon fadaaisha iyo waxyaabaha wanaagsan aan lagu tababarin aan lagu rabaynin waxa uu noqonayaa qofkii mid jeclaanaya radaaisha waxa la yidhaah waxyaabaha xunxun naqaa'ista biduuni takallufinisna isagoon isu kallifayn ayuu xumaan samaynayaa waxaa ka soo baxayaaba wa xumaan buu noqonayaa hadduu hadal yahay hadduu ficil yahay alkadib been buu sheegayaa caybuu samaynayaa khayaanuu samaynayaa waxyaabo xunxun buu samaynay waxaasi oo dhan waa afcaashiisii iyo khuluqiisii ayay ku tarbiyowday kolkaa taasuu islaamku ayuu la dagaalamayaa qofka muslimka waxaa la amrayaa inuu naftiisa uu tarbiyeeyo inuu hufo inuu haadiyo inuu shaandheeyo inuu waxa xun oo dhan uu ka saaro dabeedna khuluqii la rabay ayaa soo baxaya waxaa noqonaya qof nadiifa oo saafi ah waxaa noqonaya qofan qofna cillad ka qabin oo isagu dawo socotaba ah ka u cadhoonaya waa u furfurayaa ka kalena waa u sii wanaajinayaa waxau noqonaya qof muslix ah meeshuu maraba wax islaaxinaya kolkuu isagu hagaagay waxalba waa wanaajinaya dawo socoto mujtamac ku dhex jirta ayaa u noqonaya islaamku taa u rabaa waa sidaa islaamkuna waxa uuna jeclaysiiyey inuu qofka khuluqiisa u dhiso bal muhiimadda islaamku u wadaaba waa khuluqa ah rasuulku waxau leeyay calayhi salaatu wasalaam isagoo soo koobaya diintu muhiimadda ay tahay rusushana loo soo diray laguna gebagabeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo khatimay innamaa bucithu liutamima makaarim alakhlaaq waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ambeedii hore soo dhisaysay ummadihii hore ayaa ku soo shaqeeyey waa la soo waday guri la dhisay weeyey oo la dhammaystiray rasuulkeena dhammaystiray ummaddeenna soo gebagabaysay ummaddeenna waa in laga arkaa khuluqa wanaagsan oo bislaaday oo meel walba gaadhaya quluubta furaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay ma jiro maa min shay-in fi lmiisaani afqal min xusni lkhuluq ma jiro shay miisaanka yacna kaga culays badan xusnul khuluq khayrka oo dhan waxa ugu culays badan waa xusnul khuluq waayo quluubo dhan ayaa u furayaa dad wejiyadooda xidhnaayeen ayaa u daweynayaa in dhibaatooyin fara badan oo qalbiga ku duugan ayaa u furfurayaa in mashaakil fara badan iyo dhibaato badan iyo ayaa u daweynayaa oo u hagaajinayaa markaasi ayaa u noqday miisaanka khuluqu kii ugu culayska badan leh ee rususha waxaa loo soo diray xusnul khuluq waayo xusnul khuluqa waxaa ka mid ah allaha subxaanahu wa tacaala ina abuuray ina arsaaqay wanaagga ina siiyey nicam fara badan ina siiyey nimcooyinkiisa ayna dhammayn karaynin ina ilaalinaya ina arsaaqaya subxaanahu wa tacaala allahaasibaa cibaadada iska leh kolkaa khuluqa xunu waxa uu keenayaa inuu ilaahay cibaadadiisa meel kale u duwo wanaaggiisa uu meel kale u duwo balay qofka wanaagkuu sameeya adigoo dhibaataysan dhibtaasi kaa kaalmeeya ama sida kaleba wanaag kuugu sameeya weligaa ma ilaawaysid niyadda waxaad ku haysaa inaad aadna u guddo haddaad isagii isgaadhi weydaan owlaaddiisi baad u gudaysaa haddaad isgaadhi weydaan owlaadda owlaaddeedii wax dhaxalgal ah wanaag waa u dhaxalgalaha dabeedna bal allihii ku abuuray maxaad umalinaysaa cibaadadiisa oo dayacdo ood meel kala mariso khuluq ka xumi ma jiro saasuu islaamku u ilaalinayaa xusnul khuluqa qofka wanaag kuu sameeyey wanaag u samee bal xusnul khuluqi wuxnooda qofka dhibaato kugu sameeya adigu wanaag ku beddel wanaaggaasi baa dabadeedna midna qofka dhib a ku dilayaa midna wanaag ayaa uu kaga masaxaya kii xumaanta geystay haddii wanaag lagu qaabilo waa isla khajilayaa isaguna wanaag kale samee baa isleeyahay dawo fiicanna waa ay ka dhacaysaa
سادرتي أيو رسول كله عليه الصلاة والسلام إن كينا أن رجع لهاي إن إينا سور دوام بدن حق مجلس يوم القيامة هو كينا أقو أخلاق دوان أكسن لي قف بقفك أخلاق وناكسن يا أيو رسول كله عليه الصلاة والسلام كلك عبادوي كي أردن وحي كسو أرريان حسن الخلق إسلام كوحا وضع أردن وحي كسو أرريا حسن الخلق خلقينا وحويان معامله وناسين ربك كل معاملته مخلوقك ادكل معاملته ادكل نحن نوشهي نفتاده ادكل معاملته marka ayaad noqonaysaa qof degan oo noloshiisu hagaagsan tahay oo cibaadadiisu ay cibaado tahay laakiin qof la wada haysa hadaa noqoto rabi dambi ka galay dadkii dambi ka galay naftiisii dambi ka galay waxa weey meel uu ku nasanayo ma jiro la fi dunya wala fi akhirah adduna dayta iyo aakhiraad daytahayba ilaahay waxaan weydiisanayna subhanahu wa ta'ala inuu khuluqeena wanaajiyo inuu aadaabta islaamka subhanahu wa ta'ala uu nagu sugo inuu inaga yeelo kuwa miisaankoogu aw khayrka ku cuslaaday ee khuluqoogu aw wanaagsanaaday ee rasuulka u dhawaaday calayhi salaatu wa salaam الله ينوفقك وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.